fadhigii maanta ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoomiyay iyo madaxweyne ku xigeenka dalka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelci ayaa intii uu socday waxaa laga wada hadlay arrimaha ka mid ah safarka madaxweynaha dalka Mareykanka xaaladda abaareed ee dalka ka jirta gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo adkeynta waqtigan ee xaaladda amniga guud ee Soomaaliland wasiirka hoggaanka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa fadhigaasi golaha wasiirada warbixin ka siiyay xaaladda guud ee amniga waxaana ku sifeeyay inay tahay mid wanaagsan golaha wasiirada ayaa warbixinta wasiirka hoggaanka ka dib isku raacay in guud ahaan la xoojiyo amniga dalka ciidamada kala duwan ee dalka iyo shacabkana waxay ku booriyeen in ay laban adkeynta amniga sidoo kale intii wasiirku socday waxaa lagu soo qaaday safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisu ay ku joogana waddanka Mareykanka kuwaasi oo ay sheegeen in kulamada kala duwan ee la qaateen xukuumadda Mareykanka iyo hay'adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa mid dhal ah wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Sulaym Maxamed ayaa isna ka warbixiyay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyadoo shirka gunaanadkiisina lagu go'aamiyay in laga qayb qaato gurbadka abaaraha iyo sidii dadka ku tabalabay abaartan loo gaarsiin lahaa gargaar kala duwan.